السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديال هبي وناكسن ميل كاسته واد كلا سوحتان تيفي غا عالمي جبوتي واد كسوة دواتان وروحي دال كي يدبا دانيغا سو غاري واركانا وانوكو بلا بينا ما نوكو دافرين قدو بادا وقو دور كارون قدوميها قولها بارما كايا قدوميش لغو صوبان لغي مشروع بران dowladda Ireland ayaa go'aamisay go'aan guriyo joog ah oo ka dhan ah cudurka COVID-19. Kuwaas waxay yihiin qodobada warka tabinta tooska TV-ga caalamiga ee Djibouti. Imikana waxa aad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geel ayaa waxa maanta uu go'aamiyay in xuduudaha dhulka ee dalka la xiray maanta oo bishu ay tahay 20 Oktoobar sababa la xiriira awgeed ka hortagga saameynta cudurka COVID-19. Sidaasi ayaa waxay ku dhigan tahay dhegeley madaxtooye oo naga soo gaadhay madaxtooyada, taas oo sheegaysa in tallaabadaasi loo qaaday si looga hortago halista cudurka safmarka ah ee COVID-19. xuduudaha dhulka ayaa waxay xirnaan doonaan muddo 15 bari ah marka laga bilaabo 20-ka bishan oo maanta ahayd, iyadoo oo sidaasi loo yeelay danta shacabka Jamhuuriyadda Djibouti si looga hortago halista ba'an ee caabuqa COVID-19, iyadoo bulshada loogu yeerayo inay ka foojignaadaan halista ba'an ee cudurkaasi uu leeyahay. wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa maanta ay noo soo gudbisay mar kale warbixinta maalinle ay ku soo bandhigayso cudurka safmarka ah ee COVID-19. wasaaradda caafimaadku waxa ay sheegaysaa in baaritaan caafimaad ay sameysay uu dhannaa 290 qof. calaamaha cudurka COVID-19 ayaa waxaa laga arkay 30 qof, iyadoo 5 qof cudurkaasi ay ka bogsatay. wasaaradda caafimaadku waxay tilmaamaysaa baaritaanka ay sameysay iyo qiimeynta kasoo baxday in cudurka safmaarka ee COVID-19 maalmaha dambe tiro ahaan kor u kac uu ku yimid dadka calaamaha cudurkaasi laga arkay, iyadoo ugu yeeraysa dadweynaha inay qaadaan tallaabo kasta oo looga hortagayo faafidda cudurkaasi COVID-19 la yimaada foojignaan ka dhan ah cudurka safmaarka ee dilaaga ah ee COVID-19. tirada guud ee wasaaradda caafimaadku ay soo bandhigtay ee calaamaha caabuqa COVID-19 laga baaray ayaa waxay dhan yihiin 28,000 oo qof. cudurka COVID-19 waa si guud ee Djibouti waxaa laga arkay 5,499 qof, iyadoo 5,384 qof cudurkaasi ay ka bogsadeen, halka 1,060 qofna cudurkaasi ay u geeratay ebaha wadala jannooyinkiisa ka waraabiye. sidaasi ayay u dhigan tahay warbixinta wasaaradda caafimaadka ee maalinle. waa hagaag warka dalka. guddoomiyaha golaha baarlamaanka mudane maxamed cali xumed ayaa waxaa maanta guddoomiyey shir hawleed lagu soo qaaday mashruuca baran, kaasoo door muhiima ay ka qaadanayaan golaha shacabka jamhuuriyadda Djibouti ku aadana horumarinta xaquuqal insaanka iyo doorka baarlamaanka. shirkan ayaa waxaa ka qayb qaatay wakiilka midowga reer jurubee Djibouti Mr. Aidan Ohora iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee jamhuuriyadda Djibouti, waxaana fadhigaasi si gaara diradda loogu saaray horowdhigga mashaariicda daryeelka xaquuqal insaanka. qorshaha baran ayaa waxa uu yahay mid ay maalgeliyeen midowga reer jurub, waxaana hirgeliyay guddoonka baarlamaanka Djibouti, iyadoo hadafku yahay in la xoojiyo howlaha qaran ee golaha shacabka Djibouti ee ku aadan horumarinta xaquuqal insaanka. guddoonka golaha baarlamaanka iyo sidoo kale wakiilka midowga reer jurub ayaa waxay si wada jir ah u dhaqaajiyeen barnaamijkaas iyadoo la xoojinayo wacyigelinta daryeelka xaquuqal insaanka. khabiir kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay ahmiyadda ay leedahay in la daryeelo xaquuqal insaanka xerasha u yaal, iyadoo golaha baarlamaanka Djibouti arrinkaasi uu siiyo mudnaan gaar ah. wakiilka midowga reer jurub Mr. Aidan Ohora oo shirkaasi khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu tilmaamay in midowga reer jurub ay ka go'an tahay taageerada guddoonka golaha baarlamaanka Djibouti si loo xoojiyo daryeelka xaquuqal insaanka. wariye maxamed cabdi ayaa soo turjumay soona jeedinaya. waxaan ugu horeyn uga mahadcelinayaa buri guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo ururka xildhibaanada oo iyagu qayb weyn ka qaatay habsami socodka mashruuca loogu xoojinayo horumarinta iyo ilaalinta daryeelka xaquuqal insaanka oo lagu soo bandhigay aqoon-isweydaarsigan. tan iyo kolkii uu bilaabay caabuqa COVID-19 waxaan kadib aan soo amaqaadnay buri hirgelinta mashruucani loogu magacdaray Prom.
كوي لباتن كي بيشي جون فيي انو سو دافناي او هادا انو كو جوغنا بيوري مودو سغال بلود اقونو سيدال سيغن ايا وحو قيب كا يهاي دقاجينتا مشروع اني بروم اي لوغو خوجينايو هورمارينتا او يلالينتا داريالكا حقوق الانسانكا وعن هوستا كا خريقيا بيوري ان اسكاشيغا ايو خريركا نوغا دخهيا ايو ييري وا مي سي خوغيستاي سنادهان دنبه وعن كو فرحسناهي بيوري مانتا قيب قادشدا اقونو سيدال سيغن لوغو سو بندغاي هورمارينتا ايو يلالينتا داريالكا حقوق الانسانكا gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane maxamed cali xamed oo shirkaasi qodobad ka jeediyay ayaa waxa uu amaanay iskaashiga wanaagsan ee u dhaxeeya midowga reer Yurub iyo sidoo kale gudoonka golaha shacabka ee Djibouti waxaana intaasii kadib gudoomiyaha golaha baarlamaanka ka waramay ahmiyadda mashruucaasi Baran uu leeyahay maxamed abdi ayaa soo turjumay soo jeedinay markale qodobada gudoomiyaha golaha baarlamaanka beaucoup de plaisir que je vous accueille aujourd'hui. Farhad weyn ayaa ii tahay maanta in aan idinku soo dhaweeyo golaha baarlamaanka oo aan ku dhaqaajineyno aqoon isweydaarsiga ku saabsan qiimeynta aqoonta la xiriirta mashruuca lagu magac daray Prom. Mashruucani ayaa wuxuu meel mariyay ururka baarlamaanka adduunka waxana maalgeliyay midowga reer Yurub oo aan halkan uga mahadcelinayaa buuri. Ujeedada ka dambeysa aqoon isweydaarsigan ayaa ah xoojinta iyo kor u qaadida garad aqooneed ee xildhibaanada ee ku wajahan kobcinta xuquuqda bini'aadamka mashruucan ayaa door muhiim ah siinaya kaalinta xildhibaanka ee ku wajahan in uu si weyn uga gacan geysto kobcinta aqoonta xildhibaanada ee ku aadan horowdhiga xuquuqda insaanka sidoo kale waxaana mashruucan uu si weyn uga gacan geysanaya dadaalka baarlamaankeena ee ku aadan taabogelinta kartida shaqo ee hay'adeena in sida ugu wanaagsan uu gudano waajib shaqo ee nolo igmay مدن السفير وحن كوكو همبالين يابولي كالينتا ميدو غريرو وكولي يهي تابو غلينتا مالياديد اي مشروعان وعنا صوروين يابولي سدو كالي هير غلينتا قدiga حاقوغ الإنسانكا او اوديارسان ان اوتريو وحقبادكا قود اي مشروعان وجيدادا كولان كينا ايا اه بانديقا نتيجوينكا كاسو بحايا مشروع ايا سدو كالي قيمين كو ادن اقونتا اد كبساتين وحن نيرجين يابولي in isweydaarsigan aqooneed uu sahli doono soo saarka wax wanaagsan oo taabagal ah waagaag isla warka dalka wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha mudane mustafa maxamed maxamuud ayaa waxa xafiiska ku qaabilay agaasimaha heer gobol ee hay'adda UNICEF kaasoo booqashay hawleed ku yimid jamhuuriyadda Djibouti wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha ayaa ugu horeeyay si dheeran u soo dhaweeyay agaasimaha heer gobol ee hay'adda daryeelka dhallaanka adduunka ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaan UNICEF waxaana intaas ka dib ay ka wada hadleen iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Djibouti iyo kale hay'adda UNICEF gaar ahaan xagga horumarinta waxbarashada caruurta da'yarta wasiirka waxbarashada qaranka ee tobabarka xirfadaha ayaa agaasimaha heer gobol ee hay'adda UNICEF uga mahadceliyay taageerada hay'adda UNICEF ee la garab joogtay wasaaradda waxbarashada qaranka ee tobabarka xirfadaha si loo dardar gariyo tayada iyo awoodda waxbarasho ee lagu talagalay caruurta da'yarta ah ee ku jirta dugsiyada waxbarasho kulankaas ayaa waxa ka qayb qaatay xogeyaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka ee tobabarka xirfadaha iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi xagga hay'adda UNICEF waxa uu joogay wakiilka gaarka ah ee hay'adda UNICEF oo qaabilsan Djibouti agaasimaha heer gobol ee hay'addaasi UNICEF Mr. Tet oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uga mahadceliyay wasiirka waxbarashada qaranka ee tobabarka xirfadaha soo dhaweeyta wanaagsan waxaana intaasi kadib warbaahinta uga warramay qodobada isla soo qaadeen isaga iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada taasoo ku aadan sidii loo xoojin lahaa waxbarashada caruurta da'yar si loo hirgeliyo yoolka qaramada midoobay ee horumarinta tacliinta loogu talagalay ardayda da'yarta ah wasiirka caafimaadka mudane maxamed warsama diiriye ayaa waxa shalay booqashada hawleed ku gaaray xarunta caafimaad ee degmada dameerjoog ee gobolka carta booqashadan ayaa waxa wasiirka caafimaadka ku weheliyay agaasimaha heer gobol ee hay'adda UNICEF ee sidoo kale wakiilka hay'adda UNICEF ee Djibouti waftigaasi waxaa ku soo dhaweeyay xarunta caafimaad ee magaaladaasi dameerjoog prefect gobolka carta mudane maxamed sheekhu iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada dameerjoog mudane cabdishahiid nuur kuba wasiirka caafimaadka agaasimaha heer gobol ee sidoo kale wakiilka hay'adda UNICEF ayaa waxa ay booqdeen qaybaha kala duwan ee xarunta caafimaad ee degmada dameerjoog ay ku kooban tahay iyagoo gaarin qolalka loogu talagalay xagga hooyada iyo ilmaha qaybta loogu talagalay caruurta da'yarta ah iyo sidoo kale qaybta la socodka dadka bukaanka iyo qaybta ee loogu talagalay soo dhaweynta dadka bukaanka ee soo gaara dhaqtarkaasi xarunta caafimaad ee degmada dameerjoog
wakiilka gaarka ah ee hay'adda UNICEF sidoo kale agaasimaha heer gobol ee hay'adda UNICEF iyo wasiirka waxbarashada qaranka ee tobanka xirfadaha ayaa waxa ay soo dhaweeyeen howlaha shaqo ee xaruntaasi caafimaad ee degmada Dameer Joog iyagoo hoosta ka xariiqay in wasaaradda caafimaadka ay ka go'antahay xoojinta tayada iyo adeegyada caafimaad ee lagu talagalay xarumaha caafimaad ee dalka gudihiisa. Wasiirka caafimaadka mudane maxamed warsame diiriye ayaa waxa maanta gudoomiyey shir hawleed ay isugu yimaadeen guddiga scientific iyo saynisyahanada ee la dagaalanka cudurka safmarka ah ee COVID-19. Shirkaas ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray kahortaga caabuqa safmarka COVID-19 iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la dareemay kor u kac ku yimid tirada dadka laga helay cudurka COVID-19. Guddiga saynisyahanada ayaa waxay ka wada xaajoodeen sidii loo dardar gelin lahaa qorshaha qaran ee kahortaga faafidda caabuqa COVID-19 iyadoo wasiirka caafimaadka mudane maxamed warsame diiriye oo kulankaasi tilmaamay dadweynaha in loo baahan yahay inay la yimaadaan foojignaan dheeriya taas oo looga hortagayo faafidda cudurka COVID-19 dunida ayaa waxaa xilligan qaar ka mid a dalalka reer galbeedka sidoo kale qaaradda aasiya laba kacleyn xoogan ee kusoo kacay faafidda caabuqa COVID-19 iyadoo xilligan xukuumadda Jabuuti ay ku hawlan tahay sidii loogu hortagi lahaa halista ba'an ee cudurkaasi uu leeyahay. Waa hagaag iyadoo ay la xidhiidho xuska maalinta caalamiga ee loo asteeyo cunnada wasiirka beeraha biyaha iyo taranka xoolaha mudane maxamed axmed cawaale oo warkacay wafti ballaadhan ayaa waxa ay gaadheen xarunta kalluumeysiga ee magaalada xarun goboleedka ee Tajoora. Xarunta kalluumeysiga ee gobolka Tajoora ayaa waxaa muddooyin ku dambeeyey laga sameeyey dib u dhis dayactir iyo sidoo kale ballaadhin iyadoo hawshaasi ay maalgelisay xukuumadda jamhuuriyadda Jabuuti gaar ahaana wakaaladda horumarka bulshada ee ADDS. Wasiirka ayaa booqday qaybaha kala duwan ee xaruntaasi ay ka kooban tahay isagoo tilmaamay in xarunta kalluumeysiga ee laga hirgeliyey magaaladaasi gobolka Tajoora xarunta u ah ay tahay mid loogu talagalay inay ka jawaabto baahiyaha dadka kalluumeysatada ee gobolkaasi Tajoora. Gees kale, wasiirka beeraha biyaha kalluumeysiga ee taranka xoolaha ayaa waxa ugu yeeray dadweynaha gobolka Tajoora gaar ahaana waaxda kalluumeysatada in ay dardar geliyaan wax soo saarkooda. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha biyaha kalluumeysiga ee taranka xoolaha oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxay ka warrameen ujeedka booqashada wasiirku ku gaaray xarunta loogu talagalay kalluumeysatada gobolkaasi Tajoora. Wariye Rawad Daahir ayaa soo turjuntay soona jeedinaysa. Tani waa maalgashi ay hirgelisay xukuumadda Jabuuti iyadoo loo marayo barnaamijka taakulaynta ee qayb ka ah kalluumeysiga oo ay ka fulisay waaxda kalluumeysiga ee wasaaradda beeraha, wuxuuna ahaa mashruuc weyn oo maalgelinta ku baxday ay dhan tahay $13 milyan Mareykanka. Waana mashruuc ballaaran oo buuxinaya baahidooda. Waxaan maanta soo booqanay xarunta kalluumeysiga ee Tajoora. Waa xarun aad u weyn oo casri ah, waxayna leedahay qol weyn oo lagu sameeyo barafka lagu kaydinayo kalluunka. Waxaanan sidoo kale ubax ka dhisaynaa xarun la mid ah xaruntan. Waa maxay sababta aan u sameynay xarunta kalluumeysiga? Saadbadu ogtihiin baa waxaa jiray in adeegyada oo dhan loo iman jiray caasimadda. Haddaba waxay tani ka turjumaysaa baahidii oo dhan si ay iskugu filaadaan oo ay uga faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan gobolka. Waxaanan u mahad celinayaa wakaaladda ADDS. Wasiirka beeraha biyaha iyo taranka xoolaha mudane maxamed axmed cawaale ayaa waxa uu gaadhay sidoo kale deegaanka Booli ee gobolka Tajoora. Wasiirka ayaa sidoo kale waftiga warkacay ayaa waxay booqdeen dhismaha wadada isku xidha Booli iyo sidoo kale deegaanka Cadeylo oo gobolka Tajoora. Wadadaas ayaa waxay xoojin socodka dadweynaha deegaanka Weecima. Ugu horreyn, wasiirka beeraha biyaha iyo taranka xoolaha ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta shirkadda Shiinaha ee hawshaasi gacanta ku haysa gaar ahaan dhismaha wadadan, iyadoo wasiirku tilmaamay in wadadaasi ay xoojinayso socodka dadweynaha iyo sidoo kale horumarinta dadka beeraleyda, iyadoo wasaaraddu ay qaaday tallaabooyin lagu meelmarinayo mashaariicda kala duwan ee ku aadan horudhigga xagga beeraha iyo sidoo kale taranka xoolaha iyo hirgelinta mashruuca xoolo dhaqata beeraley oo lagu talagalay in la gaadhsiiyo deegaanka Weecima deegaanada kala duwan ee hoos yimaada. Waxaana booqashadaasi ka qayb qaatay mas-uuliyiinta gobolkaasi Tajoora. Wasiirka beeraha biyaha iyo taranka xoolaha mudane maxamed axmed cawaale oo warbaahinta wareysiisiiye ayaa waxa uu soo dhaweeyey howlaha shaqo ee wadada isku xidhaysa Booli iyo sidoo kale deegaanka Cadeylo. Dhismaha wadadaasi waxa ay u socotaa buuri sidii loogu talagalay, iyadoo xukuumadda Jabuuti ee madaxweyne Ismaaciil Omar la dhigay buuri qorshe ku aadan in la xoojiyo wadooyinka loona
dardargal iyo taageerada loo fidiyo dadka ku nool deegaanada fog ee dalka gudihiisa. Shirkadda China Ferries oo hawshan wadara hambalyo ayaan u soo jeedin buuri. Sidoo kale prefect-ka gobolka Tajora iyo gudoomiyaha maamul goboleed Kuraan arrinkaas si gaar ah ayay ula socdaan. Xagga wasaaradda beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha, waxaanu qaadaynaa buuri in ka badan 120 qoysas beeraley ah inaanu u fidino taageero si loo hirgeliyo mashaariicda kala duwan ee xagga qodaalka iyo horumarinta beeraha. Arrimahaas oo dhan waxay yihiin buurimida aan ugu talagalay dadweynaha ku nool deegaanka Weecima. Salaamarka dalka, wasiirka beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha mudane Maxamed Axmed Cawaale ayaa waxaa shalay uu gudoomiyey munaasabad lagu dhaqaajiyey mashruuca geed beerista ee heer gobol ee gobolkaasi Tajora. Munaasabadaas ayaa waxaa ka qayb qaatay prefect-ka gobolka Tajora mudane Xasan Daabale Axmed iyo sidoo kale gudoomiyaha maamul goboleedkan. Gobolkaasi Tajora ayaa waxa uu qayb ka yahay mashaariicda kala duwan ee geed beerka oo lagu talagalay 5 gobol ee dalka gudihiisa, iyadoo geedku aan ognahay inuu yahay nolosha aadamaha, kaalin weyn uu ka qaato la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo sidoo kale daryeelka deegaanka. Wasiirka beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha ayaa waxa uu ugu yeeray bulshada gobolkaasi Tajora, gaar ahaan magaalada xarun goboleedka, inay ka qayb qaataan mashruuca ballaaran ee geed beerista, taasoo hormuud u ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda. Wasiirka beeraha iyo sidoo kale taranka xoolaha Maxamed Axmed Cawaale oo kulankaasi lagu dhaqaajiyey mashruuca geed beer ee heer gobol, gaar ahaan gobolka Tajora, xilli warbaahinta wareysi uu siiyey ayaa waxa uu ka warramay ujeedooyinka loogu talagalay in la xoojiyo xagga beeraha geed beerista, iyadoo geed beerku uu dhigayo daryeelka deegaanka, la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo sidoo kale adkeynta nolosha aadamaha oo door weyn ka qaataan geeduhu. Waxaana uu ka macno bixiyey sidoo kale wasiirku ahmiyadda loo beerayo loo beerayo geedaha kala duwan ee hadda la gaarsiiyey gobolada dalka gudihiisa. Waa hagaag isla warka dalka. Un haddii aanu kusii socono, wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka mudane Cismaan Ibraahim Rooble iyo sidoo kale wasiirka deegaanka, dalxiiska iyo magaalooyinka mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xelen ayaa waxa ay booqdeen macadka qaran ee maamulka dowladda, halkaasoo lagu qabtay imtixaan lagu soo xulayo shaqaale cusub oo ka howlgeli doona wasaaradda magaalooyinka deegaanka iyo sidoo kale dalxiiska. Imtixaankaasi qabanqaabadiisa ayaa waxaa si ballaaran iskala kaashaday wasaaradda shaqada iyo dib u habeynta maamulka iyo sidoo kale wasaaradda magaalooyinka dalxiiska iyo sidoo kale deegaanka. Waxaana imtixaankaasi ka qayb qaadanaya dhalin jaamacyeed Jabuuti oo kasoo baxday jaamacadda Jabuuti, kuwaas oo haysta shahaadooyinka masterka iyo sidoo kale lisanska. Wasaaradda shaqada iyo dib u habeynta maamulka ayaa waxaa xilligan ay ku hawlan tahay xoojinta fursadaha shaqo abuur ee loogu talagalay dhalinyarada, iyada oo wasaaradda magaalooyinka dalxiiska deegaanku ay soo bandhigtay fursadahaasi shaqo ee ka banaan. Kulankaasi ayaa waxaa labada wasiir ay booqdeen haddaba xarunta imtixaankaasi lagu marayo, iyadoo soo kormeeray jawiga wanaagsan ee imtixaankaasi loo qaadayo. Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha bulsho iyo isgaarsiga qaran iyo sidoo kale xoghaynta dowladda ballaarinta maamulka ayaa waxa ay gaareen deegaanka casaasan ee gobolka Obox. Wafdigaas ayaa waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta waxgaradka, wakiilada bulshada rayidka, sidoo kale ururada haweenka ee ka jira deegaankaasi casaasan, iyagoo u soo bandhigay mashaariicda kala duwan ee garabgalka bulsho iyo sidoo kale taakuleynta iyo tiirinta qoysaska ku nool gobolada dalka guus, gaar ahaan deegaanada fog oo laga caawinayo sidii loo xoojin lahaa nolol maalmeedka bulsho. Waxaana qorshahaasi uu yahay mid qayb ka ah siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan kaalingelinta ee horumarinta bulsho, gaar ahaan xagga deegaanada fog ee dalka gudihiisa. Dadweynaha ku nool deegaankaasi casaasan ayaa waxa ay ka faa'iidaysteen qaybaha kala duwan ee mashaariicda garabgalka bulsho ee wasaaradda arrimaha bulsho gacanta ay ku hayso, iyadoo halkaasi la gaarsiin doono mashaariicda heer deegaan ee xagga bulsho ee tirinta qoysaska ay hayntoodu hooseyso. Waxgaradka odayga dhaqameedka iyo sidoo kale wakiilada bulshada reerka ayaa waxa ay si wanaagsan u soo dhaweeyey waftigaasi ka socday wasaaradda arrimaha bulsho iyo sidoo kale wasaaradda ballaarinta maamulka, waxaana ay uga mahad celiyeen mashaariicda kala duwan ee xagga bulsho ee la gaarsiiyey deegaankaasi casaasan. Qodobkaasi ayaa xagga dalka ugu dambeeyey, iminkana waxaanu soo leexanaynaa
وبين تغضر كرون وركة دبدا دولة إيرلندا يا وحلاقوسا ورمي يا إني قعدت اللعبون لجوح وجينا يلا بقال لك أن عذر كسف ماركة كوبيت على طبعا يلا حكومة دال كاسي أي قاميسين قانو قري جوجا وكدنا عذر كسف ماركة كوبيت على طبعا مدة دوام الموضة يا وح حكومة وعيشة عسي إن شعب كدال كاسي لجوه يري قريه وجيني توجان سيلورد حكم يوم لوجن حجاب تصامين تبعني ففدا عذر كوبيت على طبعا أولياء ودولة دي ugu horeysay qaarad daasir bay xaligan qaadada talaabaan oo caasan si loogu hortago cudurka COVID 19 laba kacaleynta baan hadda muuqatay xagga dalalkaasi midowga Yurub dalalka sida Faransiiska Spain sidoo kale Talyaaniga ayaa waxa sidoo kale ay shaaciyeen inay soo rogeeyaan go'aanka ka dhana caabuqa COVID 19 kaas oo lagu talagalay xakamaynta cudurka COVID 19 xillin lagu soo warabay in kiisaska calaamaha cudurkaasi laga arko ee dalalkaasi ay kor u kaceen taas oo xilliyada qaboobaha ay la galay qaarada midowga reer Yurub ay keenay karto in faafitaanka cudurka COVID 19 faraha uu ka sii buuxo dhinac kale koobkii dhagaha weyn la ee reer Yurub Champions League ayaa waxaa la sugayaa caawa in si ballaaran qaaradaas reer Yurub garoomada ugu caansan ee Camp Nou iyo sidoo kale Bernabeu iyo San Siro iyo qaybaha kale ay ka kooban yihiin si ballaaran looga daafuro koobkii dhagaha weyn la ee Champions League kooxda Bayern Munich oo ugu guuleysatay ayaa waxa sanadkan ay u taagan tahay inay difaacato koobka dhagaha weyn ee Champions League xagga Barcelona oo khalkhal farabadan ka tagnaa muddooyin ku dambeeyeen kulankeygu horeeyay caawa ay la ciyaaray koox dalka Hungary Paris Saint-Germain waxa ay la ciyaaray kooxda Manchester United iyadoo koobka dhagaha weyn la u yahay mid si gaar ah loo gala socda dalka Djibouti sidoo kale daafaha dunida inteeda kale xubintaasi Sport ayaa nagu soo gabagabeeyay war waxa dalka iyo dibadda naga soo gaaray warka wan la mid ah intaanu iskii marayno sidaas iyo nabadgelyo walaalayaal.